الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدهان بمدحلك للدول قيمها له هبلها دمر كرقة يويلشة ضدك كل الدول تهي تلدك كل الدول حسبك كهيا أوه هي قدومية حسبك أنا ملش حمد حويني حسبك كل مية هوكان كحسبك قد دفولين تا قولها دحا قولها وسيشة دا انت كتوك تا صلاة دين تا يدا مان با ضدك قيمة على مناسبة دين اسكوي يميد مركة لواد السلامة يا سلام كبعدي هذا البدن بارهم تليني مناسبة دوا مناسبة آد غالي وآ ومناسبة إنك أي نقوع السوبين دومر كحسبك كل مية oo ruuhantii mudan maamuus guusha kulmiyeena lafdhabar ka ahaa min 2002 ilaa maanta oo kulmiye u talada dalka hayana ay dumarku hormood ka ahaayeen guulihii xisbiga aad iyo aad iyo aad baan madaxda dumarka xisbiga kulmiye ee munaasabadan iyagu leh iyo ciddii ku kaalmaysay ama ku garab gashay munaasabadda oo ugu horreeyay wasiirka madaxtooyadu way mahadsan yihiin. Runtii hadal badan odhan maayo way asxaabtii iga horreysay ee badnayd baa hadal badan ayaa hadalka intii loo baahnaa tiri si gaara inantii golaha deegaanka ee London runtii ka soo baxday baan si gaara u salaamayaa. Habka qiirada lagu hadlaysay qofka doorasho gala ee doorta yidhaahda dhibta ay doorashadu leedahay buu yaqaanaa. Maanta madaxweyneheena dalka xukuma Axmed Siilaanyo mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu ku ekaystay in doorashada hore uu ku joogo doorasho labaad aanu gelin. Asbaabaha ugu muhiimsan ee Axmed uu runtii uga haday inuu mar labaad galo waxa laga dadka qaarkoodna yidhaahdaan de Axmed maanta waa yarad oo inuu iska nastuu doonaya horta kursiga lagama nasto waa lagu dul nastaa lagama nasto. Waxaan se isleeyahay runtii laba sababood baa laga yaabaa raisi inay tahay inkastoona madaxweynaha weydiin maxaad marka labaad u tirtama weydiin laakiin laba sababood umaan sidi waa sababteedu ay tahay kow isaga oo idoorta dhibaatada ay leedahay soo arkay idoorta codsiya dadka markaad tidhaahdo dib weyn bay leedahay. Madaxweynuhu 2002 buu aasaasay xisbiga kulmiye codsiya siduu xisbigu soo baxo wuu soo baxay doorashadii 2003 baa ku xigtay codsiya waa la siiyey 8 cod buu kulmiye ayuu udub ku soo baxay oo ku badiyey doorashadii taa ka dambeysay 2010 cod yacni qofku runtii wuxuu qiimeynayaa wuxuu dareemayaa dhibaatada ay taasi leedahay kow bay ka tahay inuu dareemay madaxweynuhu dhibaatada ay leedahay oo maanta uu ogyahay ama uu aad iyo aad u dareemayo qofka dadka cod ka doonaya. Arrinta labaad ee isleeyahay runtii raisi weeye waxa weeye isagoo madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u turaya oo uu ogyahay tartanka labaad ee doorashada mar kale uu ku galaa culayska ay leedahay xagga xisbiga gudihiisa iyo xisbiyada kaleba waxaan inuu arkaynaa runtii inay ku yar tahay Afrika qofku isagoo teeram labaad u harsan yahay inuu yidhaahdo teeramka labaad ma tartamayo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan uga jeedaa kelmadda hawl runtii waxay haysataa qofka dadweyne cod ka doonaya dhib weyn baa haysataa dhib aad iyo aad u weyn musow ayaa haysata qofka dad cod ka doonaya arrin sahlan maaha. Saaxiib Kayki Chande ayaa idinka markuu hadlayay anigu farta igu gudayo tan naga gudaheednu iska waxay iska caddayn baheed wax iska fududo xisbiga gudihiisa ahay inkastoo uu ilaabay saaxiibkeen Axmed Muumin seedo isaga laftiisu tarta ka mid la mida ku jiray xagga xisbiga wadan iyo isaguna ma taqaana maasha allah aan soo dhaweynayno horta marka Axmed Kijaande xildhibaan Axmed iyo Cabdicasiis iyo hadlayaan dee dad baa ku sii tala galayba saan filayo malaa Kijaande iyo Cabdicasiis iyo xisbiya kaley galeen babay dad badan hadda dad ku farxay baa jira in xisbiga kale gala soo maaha of course qofka xisbi kala xisbigiisa inaad timaada miyaanu doonayn uu doonayaa laakiin ka fiirsasho badan baa dee taalo xisbigaaga gudihiisa waa lagu tartamaa
go-aan ka dambeed gaadhaysana waa laga fiirsadaa run saas weeye hanka ay dadku leeyihiin qofka bini'aadamkii inuu han leeyahay oo uu han yeeshaa ceeb maaha waa waxyaaba qofka bini'aadamkii maamuuska ku yeeshay ka mid tahay laakiin go-aanka kama dambaysteed qaadanayso ayaa isaguna qiimihiisa leh anigee saaxiibkii axmed kijaande walaalkay axmed muumin seed oo isaguna xagga wadani ka tartamayay dee waxba yaan fartana lagu soo godin xisbiga iyagii baanu joognaa miyaan ahayn cabdikariim miyaanu xisbigan waxaan is weydiiyaa runtii todob kulmiye inaad ka baxdood xisbi kala gasho yaa ugu jeclaa baan is weydiiyaa kow waxaan idhaha dee waxaa u jeclaanaya qofka xisbigaa kala jooga ee doonaya inaad wax tarto waa laga yaaba dad badan oo kale way iska dhici kartaa iyaguna isi u jiraan laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka kulmiya ee kulmiye wax u doonaya ee kulmiye u dhididaya ee kulmiye u dadaalaya ee kulmiye guush la doonaya ee kulmiye inuu guulaysto madaxweynaha hela doonaya miyuu jecel yahay cabdicasiis inuu xisbiga sii jooga mase dukata ku jecel yahay way waxaan u maleeyaa su-aashaasi inaanay jawaab u baahnayn waxa weeye hadalkaa maanta kamaan hadleen laakiin saaxiibkay axmed kijaandho markuu hadlayay soo qaadna soo qaaduun baa igeliye anigii axmed midkayeena xisbiga maalin keliya kamaan aan bixin laakiin xisbiga gudihiisaa dagaal culusi ka socday soo maa waa laga heshiiyey waa laysa saamaxay waa lays xaalmariyey waa lays jeclaaday waa lays dhisayaa cabdicasiis iyo muuse iyo axmed kijaandhe iyo axmed haddaanu tartamaynay maantana waanu isdhisaynaa qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba cadowguna uu ka nixi dadka wanaagsanna way ku farxay waan hubaa marnaba kulmiye tartanka gudihiisa yaalay runtii mid cadaawadeed iyo mid xumaaneed muu ahayne mid wuxuu ahaa yacnii qof walba uu dareenkiisa iyo wuxuu doonaya muujinayay xumaanu maanaan arkaynin waa laga yaabaa waad aragteen oo bahasha kubadda la yidhaahdo dee inkastoo inagu dadkii kubadda ciyaaraya aynaan ahaynba laakiin aad baa loo daawadaayo dadkaynu iminka codka ka doonaynaa 90% kubadda ciyaaran axmed xaashi cabdi oo halkan jooga maxamuud xaashi iyo axmed xaashi xaashiyada aad u badan moogtahay axmed xaashi cabdi oo wasiir ku-xigeenka ee madaxtooyada maasha calamadii baa iga batay oo aad maasha allah aad baad u mahadsantahay ayaa wuxuu yidhi axmed kubaddaana wada ciyaari jiray aad ugama weynay axmed xaashi cabdi oo axmed xaashi wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada wuxuu markaan qodo kubaddiiya soo qaaday buu yihi kubadda inaad ciyaari jirta u sheeg dadko dadku iyagaa ogaan doona intii waxba loo sheegine kubadda iminka marka dadka ciyaara aad eegto aad baa loo ciyaaray kubadda oo dadkan aynu codka ka doonaynaa kubadda aad bay u daawadaan aadna waa loola socdaa baasha kubadda la yidhaahdo waa halkii geeli noogu jiri jiray innaga soo garan maystaan geela dee examulku ahaan jiray iminka kubadda ah waay baasha waa la kufaa waa la kacaa waa la ysku xanaaqaa waa laakiin waxaa laysku dilaya laysugu xanaaqaya nin walba goolkaad ugu dhali buu isleeya maxamed cabdi daawadow sooma way farxad waxa noo ah aniga si khaasa runtii waxa farxada igu ah inaa walaalkay muuse biixi cabdi dhisayo inaan dhisayo oon hubo isaguba sidaa aan yeelay si la mid a runtii inuu yeeli lahaa ay waajib igu tahay ay tahay xili saaran sidii maalintii uu axmed u tartamayay murashaxa madaxweynaha min ilaa xisbiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ilaa uu kursiga ku fadhiistay aan reer kulmiya aanay mar keliya u nasan ayaa biidni illaahi tacaala loo dadaali doonaa waxaanan hubaa hawshu imikeena aad iyo aad uga fudud tahay tii berigii hore rag badan oo hawshaa xoog ugaalo ahaana runtii way ogyihiin laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay fudaydsan mayna tartanka meesha yaallaa tartan culus weeyi waa kubad oo kubadda mararka qaarkood baa kooxan la filaynba guulaysataa ya maalinaan saa idi baa qolada ucid saaxiibkay faysal faysal ma joogine ayaanu beri dhoweyd baad liigan ingiriiska
سنتي وجود بيا وح كوكا قالوا هذا كوكا هيا كوحالو أن هربوا ودك اللوجو قول وما قاعد الليستر رايدا مانشستر يونايتد يا سيتي يا تشيلسي يا ليفربول يا أرسنال يا هربوا هاي كده تاي وقولي كتيمك وين مركز أقول لا ساتر والله يعيد ده ما تعنى إنه وجوده وده سيل الليستر أو كله إن صباحنا قلت حزبية دينا قال كلمتي حزبي حزب والبوع يعني حقبو لي هاي وحن لي هاي هون ترتبع ترى كل صدق هذا حزب قال كده حيا أون حمانة هاي أوقف البعيد أو دونه عطك سيد دونه وحن سلي هاي حزب لكل مية خبرد وين بو لي هاي سيد عطك الله كسب ده عطك الله كسب ده هذي سيد وضدي هو وصل مريه وقاده يسوي كفاية إذا يصير أي فرصة ما أنت إن ثلاثة حزب كل مية وهايو أو واحدا أو ذلك كقبطي سووا كفى إذا سنة يا كل مية بين الله تعالى ويوفضوا ذهاي إن إنه كوكو ليس إنه بين الله تعالى مركلة إن أين مرشح ملحوينه إيه ملحوينه كريجين حزب كل مية كوكو ليسو إلهي هاي نو فضي ديو إلهي هاي نو يسره رحمتك أي نو دي نو بلا ما هذا قبلنا ذيك البيت كربوك كدين إلهي واحد مكبر إن قبلنا بريجنا رحمتك سينو شو أو نسيو بإذن الله تعالى وأنك حماي هذا الكويلة دركي ما تعلين أنت إن أنا هذا أديات بعد ما ستين بربر كي كم بحضا بواب كلا قلين ولا الكي مسوح لا يهاي هذه الشلاي سي هذا جاي نحسب وجوديسة السجوا هيني واحد كوب مشاري ستة أنا جو كقرب تاجن أو كده سينا أو هيلي هو جو كقرب بتاجن إنترتك إيو حفلتك حزب الجودي سيالي واحتر إنه كان مويا أنا وحي لكن بإذن الله تعالى إن إن بدنا يكفر حدونته أنت كحماتنا إن دهون وحلا توصي دونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.